way aragga taladu ay ka habowday ee dib ugu laabtay 12kii abriil 2021 Hassan Sheikh Mohamud oo maalmihii ugu horeeyay xilhayntiisa campaign ka dhigtay inuu wadanka xoreynayo balse loo gaaday ujeedada dhabta ah ee uu kala hadal dagaalkan oo maalmihii ugu dambeeyay noqday mid sagsaaga ka socda meelaha qaar koodna ciidamadu ay iskaga baxeen madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud ayaa gashaday shaati aan horey looga mileeyin inuu marnaba isku dayo ku tijaabinta siyaasadiisa waxa uu markaana tijaabinayaa wadada muddo kororsiga iyo kasi fikirida sidii uu kursiga ku sii joogi lahaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana noqonaya furaha iyo sidoo kale jaranjarta loo adeegsanayo in kursiga muddo loo kororsado falgaraha oo shirgareen intanan gudagelin 9 qodob oo madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud oo umray muddo kororsiga guuxiisu sida weyn uu kaga dhixiyay golayaasha baarlamaanka iyo guud ahaan wadanka aan ku bilownay madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud ayaa waxa uu miiska saaray qorshaha muddo kororsiga ee uu doonayo in uu muddo xileedka madaxweynaha iyo sidoo kale guud ahaan hay'adaha dastuuriga uu kaga dhigo muddo 5 sano oo laga gol leeyahay in ay isla jaanqaadaan muddo kororsiga horey ay u sameysteen hoggaamiyasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale midka madaxtooyadu markan ay ku dhaqaaqday lixdan xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxiixay muushinkan oo aan wali si rasmi ah dibadda loogu soo dhigin laana doonayo inuu noqdo hindise soo jeedin wax ka beddelid dastuurka ku milgaarka ee dalka gaar ahaan xilhaynta hay'adaha dastuuriga ee wadanka iyadoo baarlamaanku marka hore ayaga isku koobay isla markaana ku dhawaaqaya in ay wadaan qorshaha muddo kordhinta loogu sameeyay hay'adaha dastuuriga si ay waqti ku filan ay ugu helaan jangoynta iyo sidoo kale qabashada shaqooyinka ku hor gudban waxaa meel fog remote-ka kaga hagayay arintan madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud kaas oo maray 9 qodob ee soo socda mushinka in la diyaariyo kama imaanin fikrad oo kaliya waxa uu ku yimid in lagu bixiyo lacagti ugu badnayd iyadoo la abaabulay xildhibaano saaxiib la ahaa filla Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaarad aha oo ka soo horjeeday kuwaas oo markii jeebku qoyay un hore u dhaqaaqay qaatana in ay muushinka ay qayb ka qaataan saxiixiisa laba ballanqaad ayaa loo sameeyay xildhibaanada qaarkood ee mayalka adag ee siyaasadda muddo ku soo jiray kuwaas oo loo ballanqaaday in loo magacaabi doono xilal wasiir oo ay ka heli doonaan dowlad cusub oo la soo dhisayo waxaa sidoo kale madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud hawl intii uu waday qorshahan uu qayb kaga qaatay isla markaana uu ku dabaqay in hawlgalka xoreynta ee ka socda dalka uu ku helay xildhibaano badan aragtidooda iyo sidoo kale taageeradooda balse intii lagu mashquulsanaa hawsha diyaarinta muddo kororsiga ayuu dayacmay hawlgalkii xoreynta ee dalka geesiyaal badan oo rajo ka qabay in ay soo afjaraan kooxaha ay bacsanayeen ayaana bilaabay in ay dib uga gurtaan goobihii ay horey xoog uga maquuniyeen kuwa ay la dagaalamayaan maadaama dawladdu ay dhabar ka toogasho ku samaysay oo ay ka gaabisay in ay abaabusho saanad saadka iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada qaranka madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud ayaana baajiyay kormeerro la filayay inuu ku tago difaacyada hore ee ciidanka xoogga dalka ee aagga xarar dheere iyo sidoo kale deganada kale oo ay ka mid yihiin aagga degmooyinka Galcad iyo sidoo kale Eldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale aagga gobolka Shabeellaha Dhexe ee ciidamada dhowaan ay la wareegeen markaan qodobada kale dib ugu soo laabano muushinkan diyaarintiisu afar waxa uu sababay burbur dhaqaale oo baahsan markii la arkay in qasnada dowladdu ay dalooshantay isla markaana dhaqaalihii badnaa uu meesha ka baxay ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay saacado ka hor inta muushinkan uusan dibadda u soo bixin $1 dalka ku difaaco oo looga gol leeyahay in lagu aaluuliyo dhaqaale lagu wajaho xaaladda jirta iyo sidii ciidamada iyo hawlwadeennada kala duwan ee dowladdu ay u heli lahaayeen bilaha soo socda mushaarkooda iyadoo lagu dabaqayo qorshaha hawlgallada xoreynta ee dalka sidoo kale madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud qodobka shanaad waxa uu maray arrinta la xiriirta hirgelinta muushinkani ballanqaad ah in xilka laga qaadayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilligan hoggaaminaya Xamse Cabdi Barre iyadoo xilka ra'iisul wasaaraha loo wareejinayo beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Hidane ee degtaha gobollada Bari iyo Nugaal isla markaana uu ka imaan doono ra'iisul wasaaraha cusub iyadoo xildhibaanadu
أي سيدو كالكيري دونان وزيرو وزير كوحيانو إي وزير دوليال وحا سيدو كالارين تغيب كا هشيس كا هوسي أسعيد داري للقل أيو إسلامار كان بلانقات كيسة إن أو كرسيق الرئيزة الوزارها أو ديبو هلي حدي أو كوغول درستو دور الشدع أي بنتلان نقبان قابين يسو إيو إن مودو كرسيق أو دفاعي دونا مدحوين حسن شي محمود يدو لكال الدورانسين أيو سعيد داري أو أهميد كامر كان ugu mayalka adag hoggaamiyasha maamul goboleedyada ahna mucaaradka ugu weyn ee xasan sheekh maxamuud laba midkood inuu qaato inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka oo uu beddelo xamse cabdi barre iyo in lala difaaco kursigiisa oo muddo kororsi ka sameeyso halkii soo habuntaan waxa sidoo kale arintan ay dhali kartaa cawaaqib dib looga sheekeyn karo isla markaana abuuri kara in dalku uu ka leexdo wadadii la filayay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dadku ay filayeen inuu yahay nabadoon macallin ah oo ku hoggaaminaya dalka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada intaba ayaa waxa uu marti gelin karaa haddii uu si degdeg ah arintaasi oonan kaga laabanin kacdoon siyaasadeed oo hoggaanka ay u qabtaan siyaasiyiintii ay mar saaxiibada ahaayeen ee ay ka wada tirsanaayeen golaha badbaadinta soomaaliya ee mar dagaalka la galay madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo sidoo kale guuto uu hoggaaminayo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre ra'iisul wasaarihii kasii horreeyey ee dalka cumar cabdirashiid cali sharmaake iyo sidoo kale ra'iisul wasaarayaashii kasii horreeyey sida doctor cabdiweli maxamed cali gaas iyo cabdi faarax shirdoon saacid oo isna ka mid ahaa ra'iisul wasaarayaashii hore ee soomaaliya qorshahan waxaa xilligaani la doonayaa in sidoo kale dusha loo saaro natiijada ka soo bixi karta haddii ay noqoto mid fool xun iyo sidoo kale hadday noqoto mid qurxoonba guddoomiyaha golaha shacabka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe waxaana arrintan dabada ka riixaya islamarkaana dhiirigelinaya file soomaaliya oo madaxweynuhu uu ku riixaya guddoomiyaha baarlamaanku inuu noqdo baaldoosarka loo marayo muddo kororsiga xilligan ay file soomaaliya u tafaxaydatay ka hor inta aan la gaarin sanadka koowaad ee xilhaynta madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa soconaya guux siyaasadeed oo guud ahaan dalka laga dareemayo waxaana dib u soo qoornoolanaya isla markaana soo rogaal celinaya kooxdii hore ee madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo kuwaasoo bilaabay kacdoon weyn oo ku aadan in la abaabulo dibadbax in bulshada lagu wargeliyo inay kasoo horjeestaan kooxu doonaysa in ay dalka ay ku maamusho musuq maasuq iyo sidoo kale in ay lunsato hantida dadweynaha iyadoo weliba dusha loo saaraya dhammaan wixii ceeba ee jiray laga soo bilaabo sanadkii 2021 ilaa xilligan oo la joogo waxaana dusha ka fuuli doonta xasan sheekh maxamuud oo u qaadan doona hantida malaayiinta dollara ee horey loo lunsaday maadaama xilligan ceebo siyaasadeed uu yeeshay oo uu bilaabay in uu muddo kororsi iyo kursiga sidii uu kusii joogi lahaa uu ka fikiro madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa helay fursado muhiim ah isla markaana magac iyo sumcad siyaasadeedba u yeeli lahaa sida ka dhabaynta howlgalka militari ee ka socda dalka iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu ku guuleysto oo uu ambaqaado qorshaha dheer ee ku aadan in maamul goboleed laga dhiso aagga gobollada waqooyi qaybo ka mida sida SSC xilligan xiisad dagaal ay ka jirto dowladdana looga baahnaa in ay degdeg uga howlgasho arrintaasi si bulshadu ay u helaan qorshahooda aya ka tashiga iyo sidoo kale hanka ay leeyihiin ee ku aadan in ay ka baxaan marxaladda adag ee muddada dheer ay ku jireen ee ku aadan ku hoos noolaashada goni goosato waxaa sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud laga sugayey in uu kursiga iska fogeeyo isla markaana uu ku cimri qaato sidii hore ee loogu degdegay islamarkaana looga hor istaagay madaxweynihii ka horreeyey maxamed cabdullaahi farmaajo oo 12 Abriil 2021 baarlamaanku ay u fariisteen muddo kororsigii labada sano aha ee lagu wargeliyey diyaarinta doorasho qof iyo cod taasoo xasan sheekh maxamuud uu dhowr jeer ballan qaaday balse xilligan u muuqata in aynan meelna ka suurto galaynin shaqooyinka laga sugayay xasan ee xilligan muddo kororsiga iyo kursiga uu kaga mashquuli doono waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka dayn cafinta qorshaha meesha ka saaridda cunaqabateynta hubka ee saaran dalka soo gabangabeynta ururada argagixisada ee hubaysan soo afjaridda muranka dheer ee muddada ka jiray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo xal waara in loo helo wada shaqeynta awoodaha hay-adaha heer federaali heer dowlad goboleed iyo sidoo kale ambaqaadidda wadahadallada dowladda dhexe iyo somalilan
وحقيب كاها قرشها دير مدحوين حسن شيخ محمود لقسو قيي بلارنت يكب عينت دقالها يسيدو كاليه نولين تكابياش دقالها كواس اوهلا الى حلقان اينين جرين مشاريع حور مرينيات او دولدو اي كوب بلوضي وحانا موقته ان مركهوري اف بلوبا لقدقي سياسة مدحوين حسن شيخ معلميه وقهور ريي ميد دالكا يددكبا تاقير اللوغ هيليكرو او اهول قلك حورينتا والسيه لبقو بل اي بارك الدب مركان هاكاد قلاي سبب اللي حريري دقاليه او لوجيه يدين عا كرسيقا كرسيقا مدحوين حسن شيخ محمود وكوتامي ايا حليقاني وحا اموقدا انو نقونا يو داريقا دبكا او ساران بقلال كميدا سياسيين تا سوكرا يسيدو كلا كوي حورينتا كواس او ديرادا كوهاية اللابو والبقى.